kudawad afarti iyo barki habeenima ee xalay waxaa dab qabsaday barakacyaasha Istanbul ee duuleedka caasimada Hargeysa dabkaasi oo sababay dhimashada hal qof iyo sidoo kale qasaare hantiyeed hadaba waxa arintaasi si wada jir ah uga hadlay maayarka caasimada Hargeysa gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland iyagoona sheegay inay dadkaasi gaarsiin doonaan gargaar degdeg ah khasaaraha dhacay dabku wuxuu bilaabmay xalay saddexdii barkiisan warka ku helay laba qof way dhimatay sida liiska aanu ku helay meesha markaanu tagnayna ilaa 240 qoys baa ku gubtay guriga kaga gubteen ama cooshada ay ku jireen ay kaga gubteen jiingadana waa ay ku jireen khasaaruhu waa inta waxa la galay runtii ka dowlad ahaan gurmad baa la galay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markii horeysay gurmadkii horeeyay gudoomiyaha gobolka Marada Jeex oo saaka wax uga buskuloona geeyay subaxii horena tagay waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha duqa magaalada oo runtii ilaa saaka ilaa iminka oo uu yimi telefoonuna ku wada xiriirayna runtii oo isna diyaar garow ku jiray iminka siduu sheegay ama sheegi doono dhar diyaariyey wax uga dhara diyaariyey baco diyaariyey wax uga raashin oo degdega diyaariyey aad iyo aad baad gudoomiye aanu kugu mahadnaqaynaa annaguna waxaanu geynay qarbadadii biyaha lagu shubayna waanu geynay kuli qaarkood hay-adiina waa aniga hadda halkaas ugu yeernay waa arkayseen hay-ada qaarkood nasiib darro hay-ada soos oo dadka 15 qaybisay raashin bil ah xaliba ka wada gubtay laakiin waxay ballan qaadeen inay bisha dambe imikada dejinayaan bay kaan u ballan qaadeen hay-ada la yidhaahdo ARC waxay ballan qaadeen wixii aan raashin hayn inay maanta geynayso waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha hay-adda maaraynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo aan la xidhiidhay oo aan raashin weydiiyey inuu hayo yidhi waanu diyaarin inaan anagura waxaanu hayno marka gurmad qaran oo runtii aan hore loo gelin baa halkan laga galay wasiirkii biyuna waa inala joogaa kulibada meel ceelal iyo riga ku qudmayaan maaha baahida ugu weyn dadkaas ay qabaan hadda marka laga tago waxa degdeg ah ee dawooyin iyo raashin iyo weel iyo dhar iyo waxyaala noocaas ah gudoomiye waa dhul waxaa jiray dhul meel meshaas inaa qarboosha la yidhaahdo biri hore aanu hawshiisada kala soo xidhinay waxaanu jeclay dhulka ay diinay dadajisa sharciyadiisa waxay ka dhimana waa aynu dadkan iska rarno halkaa geyno runtii aad iyo aad baanu maanta ina halka joogto xafiiskayga timina aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa waxaanu jeclay dhulka iyo wixii kale dhulaba inuu dadajino marka koowaad waxaan taasi u dirayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen labadii qof ee dabka ku geeriyooday waxaan leeyahay dhaawacna inuu ilaahay inoo caafimaadiyo ayaan ilaahay ka rajaynaynaa dabkaasi sidii gudoomiyuhu noo sheegay wuxuu bilaabmay xalay saddexdii iyo barkii ciidda ka dabdamiska oon u mahadnaqayaa waxay sameeyeen guhmad ballaadhan oo ay sameeyeen inay xarumaha magaalada ay ku leeyihiin oo dhan iyo xarunta guudbeynta isaga yimaadaan meesha ay yimaadaan maadaama ay bulol aada isugu dhadhow tahay dabkaasi wuxuu noqday dab kaa fiday ee tiradoodu 260 qoys ay tahay waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka oo guhmadka ka qayb galay hay-addan iyo muxuu ahaa degmada Axmed Macal Haaruun iyo dhammaan intii ka qayb gashayba run ahaantii dabka waxaan aada uga codsanayaa hay-adaha booliska ee baarista ku shaqo leh inay baaraan sababta uu ku kacay saysaakan oo bilaabeen baaristan la dedejiyo runtii annagu ka wasaarad ahaan waxaanu kala qayb geli doonaa sidii balbiyah aanu qayb dadka loogu shubi lahaa hay-adda hadda qoladii guddiga iyagii oo ka mid yahay gudoomiyaha barakacyaasha abaaruhu waanu fadhinay qudhooda haddii wax loo soo runtii waxaanu helo wixii loo soo leexin karana waan goobtan geynayna haddii uu qarbadadii loo geeyay dadka in biyo loo shubana waanu ka horgelinaa ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan ugu mahadinayaa mas-uuliyiinta dhinacyada iga xiga hawshii ay qaranka ku qabteen iyo xildhibaanaduba waxaana muuqata hawshii xalay la bilaabay in durba 270 in wixii hawla la qabtay markaa waxaan arkaa in dowladda iyo ummadda ragu shaqaynaya oo soo jeeda inay jiraan xariir maxamed koosaar star tv hargeysa